kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada taariikh nololeed kan kaga sheekeyn doono shaaruuqan oo ka mid ah jilayaasha taariikhda ugu caansan ee Bollywood ka soo mareen. Shaaruuqan inta badan waxaa lagu yeeraa SRK, waa jilaa hindi ee kaasi oo filimada maalgeliyo, sidoo kale telefishinada ka soo muuqda. Inta badanna waxaa lagu magacaabaa ama lagu yeeraa Badshah of Bollywood, sidoo kale waxaa lagu yeeraa King of Bollywood ama waxaa lagu yeeraa King Khan. Wuxuuna ka soo muuqday in ka badan 60 filim ayuu ka soo muuqday, uu hogaamiye ka yahay. Waxaa intaas daran ku guuleystay 14 bilood oo kala duwan oo shirkadda Filmfare Awards bixiso. Sidoo kale tan waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansanaa taariikhda fanka hindi soo mara. Markii laga fiiriyo dhanka jilaagan, waa superstar weyn oo lagu tilmaamay inuu yahay jiilka 30 sano ugu dambeeya Bollywood ka soo mareen, midka ugu awoodda badnaay. Sidoo kale tan waxaa lala barbardhigaa maqaamkii uu gaaray mega star Amitabh Bachchan oo kale fanka hindi inuu ka gaaray. Shaaruukh Khan, dowladda hindi waxay ku maamuuseen bandhigga uu sameeyay shakhsiyaadka sida uu caan u yahay inay siiyaan abaalmarinta loo yaqaan Padmashree Award, waana bilada afraad ee ugu darajada sareysa ee dowladda hindi siisa muwaadiniinteeda markii ay dabcan howlaha lagu yaqaan maqaamka ugu sareeya ka gaaraan. SRK waxaa ku xiran jecel kumanaan kun oo taageerayaal oo ku nool qaaradaha kala duwan, haddii aan lahayn aan Aasiya, Afrika, Yurub iyo sidoo kale waqooyiga Amerika. Sidoo kale ta hindi badan oo diaspora oo daafaa caalam ku nool waxay u yaqaan number one starkooda ama xidigooda koowaad inuu yahay. Waxaan lagu tilmaamaa safiirka Bollywood ku sahamiya suuqyada caalamka, sababtoo SRK hortiis ma aysan jirin Bollywoodka inay saameyn ku lahaan jirin suuqyada caalamka. Bal marka koowaad aan ku bilaawna King Khan iyo bilowga noloshiisa iyo qoyskiisa halka uu ka soo jeeday. Shaaruukh Khan wuxuu dhashay 2 November 1965, toddobaadkan ayuu wuxuu u dabaaldegayaa sanad guurida si kontani afraad. Wuxuuna ka soo jeedaa qoys muslim ah, asigana waa muslim oo dabcan New Delhi deegaan ahaan degan ama degi jireen. SRK markii la fiiriyay 5 sano noloshiisa ugu horeysa wuxuu ku qaatay magaalada Mangalorebta. Wuxuu la noolay awoowgiisa hooyadiis dhalay, lagu magacaabay Ifikar Ahmed, kaasi oo ah injineer sare oo dowladda hindi la shaqeynaya, gaar ahaan injineer dhanka dekadaha qaabilsan. Weliba 6 maadkii ayuu dowladda hindi la shaqeyn jiray. SRK awoowgiis lagu magacaabo Mir Jaan Muhammad Khan oo dhalay aabihiis wuxuu ka soo jeeday dhinacaas iyo Afghanistan, gaar ahaan qowmiyadda Bashtu. Sidoo kale SRK aabihiis ninka lagu magacaabo Mir Taj Muhammad Khan, asigana dabcan wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii u dagaalami jireen xornimadii Hindiya markii ay gumeysiga Ingiriiska ku hoos jireen, gaar ahaanna wuxuu kacdoon ka wada jiray dhinacaasi magaalada Peshawar oo haatan Pakistan ka tirsan. Laakiin waagii hore Hindiya iyo Pakistan hal ayay isku ahayn, oo dabcan saldanadii Ingiriiska ayay ku hoos jireen. Haddaba waxaa dhacday sanadii 1948 SRK aabihiis ninka lagu magacaabo Mir Taj Muhammad Khan inuu usoo guuray magaalada New Delhi kadib markii Hindiya iyo Pakistan la kala gooyay ama laba dal ay kala noqdeen. Ninka SRK hooyadiis markaan fiirina waxaa la Latif Fatima, waxaana dhalay injineerkii sare ee dowladda hindi la shaqeyn jiray. Sidoo kale waalidkiisna waxay isguursadeen sanadii 1959. SRK mar uu Twitter kaga hadlay qoys ahaan sida uu dabcan u kala duwan yahay jinsi ahaan, wuxuu yiraahday hooyadii waa reer Hyderabad oo ula jeeda Talugo inay kasoo jeeda. Aabihiis wuxuu ka dhawaajiyay inuu kasoo jeeda dhinacaasi qoomiyadda Bashtu ee degan Afghanistan. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay awowgiis hooyadiis dhalan inuu kasoo jeeda Kashmir. Marka wuxuu yiraahday hindi aniga uma matalo maadaama aan kasoo jeedo jinsiyada kala duwan. SRK wuxuu kusoo barbaaray deegaanka lagu magacaabo Rajendra Nagar oo daris la ah Delhi. Sidoo kale aabihiisna wuxuu ahaa ganacsade, kaasi oo dabcan furtay ganacsiyo kala duwan, si gaar ah wuxuu furtay maqaayado kala duwan. SRK qoyska kasoo jeedana waxay ahaayeen qoys ku nool nolol dabaqada dhexe ah, taasi waxay ka caawisay SRK inuu galo ama wax ka barto iskuulka lagu magacaabo St Columbus School oo ku yaala bartamaha Delhi, halkaas uu waxbarashada heer sare ka gaaray. Sidoo kale tan sportiska aad ayuu ugu fiicnaa, gaar ahaan kubadda cagta iyo ciyaarta loo yaqaano hockey. Shaaruukh Khan waxaa la sheegay dabcan dhanka waxbarashada inuu ku helay biladda ugu sareysa ama shahaadada ugu sareysa kadib markii uu ahaay arday aad iyo aad ugu fircoon waxbarashada. Sidoo kale Shaaruukh Khan bilowgii noloshiisa wuxuu aad u jeclaa sportiska, horumar weyn inuu ka sameeyo uu dabcan kubadda cagta heer sare ka gaaro. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday dhaawac halis inuu kasoo gaaro dhanka garabka, kaasi oo u diiday inuu kubadda cagta ama sportiska noocyadiisa kala duwan kasii lagu lahaado. Taa beddelkeeda wuxuu bilaabay SRK dabcan inuu tiyaatarka madadaalo ka sameeyo, gaar ahaan markii iskuulka ay qabaan xaflado kala duwan oo riwaayada la jilaayo. Wuxuuna caan ku noqday sidoo kale lagu ammaano qaabku isaga dhigi jiray ama u matali jiray jilaayaasha Bollywood kugu caansanaa xilligaas, sida Dilip Kumar, Amitabh Bachchan iyo Atirshadii Mumtaz ayuu Shaaruukh Khan iska dhigi jiray. Aad ayaana lagu ammaano habka uu matalku u sameyn jiray. Waxaana xusid mudan gabadha lagu magacaabo Amrita Sen inay ka mid ahayd dhalinyaradii SRK riwaayada la sameyn jireen ka hor intaysan noqon Atirsho. Amrita Sen waa marwada Saif Cali Khan u dhashay labada caruur ee Sara Cali Khan iyo sidoo kale Ibrahim Cali Khan. Sidoo kalena sanadii 1983 Bollywood ku soo biirtay kuna soo caan baxday filmkii Betab oo ay la sameysay Sunny Deol. SRK kadib waxaa u xigtay inuu iska qoray ama iska diiwaan geliyay college-ka caanka ee lagu magacaabo Hans Raj College, wuxuuna ka tirsanaa intii u dhaxaysay 1985 ilaa 1988. Halkaasna wuxuu ka qaatay shahaadada jaamacadda koowaad qaybta dhaqaalaha ama economicska ayuu dabcan bartay. Kadib SRK waxaa u suura gashay waqti inuu geliyo dhanka jaliinka, isagoo ku biiray tiyaatarkii caanka ee lagu magacaabo Theatre Action Group oo dabcan ku yaala Delhi. Halkaasna wuxuu ku bartay qaabka filimada loo jilo, waxaana dabcan meeshaas si weyn kaga caawiyey ninka theatre directorka ama agaasimihii tiyaatarka ee lagu magacaabi jiray Barry John. SRK isagoo wata dhanka jaliinka iyo riwaayadaha, haddana ma uusan ahayn shaqsi waxbarashada ka haray, sababtoo hadii uu shahaadada heerka koowaad jaamacadda qaatay intaas ma uusan ku xasilin. Wuxuu bilaabay shahaadada jaamacadda labaad master degree, gaar ahaan isagoo baranaya mass
Communication wuxuu isku qoray jaamacadda caanka ee lagu magacaabo Jaamaca Milliya Islaamiya ee Delhi ku taalo si uu dabcan waxbarashadiisa kaga dhameysto shahaadada labaadna uu kaga qaato laakiin jaamacaddii uu wadi waayay wuxuuna dabcan xoogga saaray dhanka jaliinka ayuu dabcan xoogga saaray kadibna wuxuu ku biiray National School of Drama iskuulka caanka ee dowladda Hindi leedahay oo lagu barta dhanka jaliinka iyo riwaayadaha ee magaalada Delhi ku yaallo si dabcan uu u noqdo jilaa dhammaystiran shuruuqa noloshiisii wax weyn ayaa iska bedelay kadib markii aabihiisa uu geeriyooday xanuunka kansarka sidoo kale tan waxa uu xigtay sanadii 1991 hooyadiisa inay u geeriyootay xanuunka macaanka ama sokorta sidaa darteed Kingi Khan waxaa dhacday inuu noqday qof cidla oo aan dabcan waalid haysan ka hor intuusan fanka kusoo biirin ama Bollywoodka uusan soo gelin kadib markii ay waalidiintiisii geeriyoodeen waxaa dhacday walaashiis ka weyna lagu magacaabo Shahnaas ayadana inay dabcan niyajab iyo xanuunka qaaday geeridii ku timid waalidiintooda sidaa darteed gabadhaan waxay kaga baahatay shuruuqan xanaana iyo daryeel gaara maadaama ay noqoto qof dabcan niyajabay oo aan waxba qabsan karin oo ku dhacay xanuunka niyajabka iyo sidoo kale moral dilaaca sidaa darteed shuruuqan walaashiis ka weyn inuu xanaanayo mas-uuliyad ayaa kortay noloshiisa oo dhan Shahnaas ma aysan ka harin xitaa haddii uu noqdo xidig caana xitaa weelan nooshahay oo dabcan asiga ayaa daryeelo SRK wuxuu guursaday 25kii Oktoobar 1991 gabadha lagu magacaabo Gori Jibar oo haatan lagu yeero Gori Khan waana gabar Punjabi oo sidoo kale diinta Hinduuga haysato muddo 6 sano ayaa dabcan isku kansanaya waxayna ahayn isku college oo aad iyo aad isku fahmeen ugu dambeyntiina waxay go'aan ku gaareen SRK iyo Gori Khan inay isguursadaan iyagoo aan wax shaqeynin sidoo kale noloshana halgan ugu jiraan sidaa darteed SRK wuxuu dhahaa Gori Khan booskii waalidiinteed ayaa ii gashay anigoo dabcan cilad dareemaya ayay garabkayga buuxisay haatan lamaanaha waxay u joogaan 3 caruur 2 wiil iyo gabar ayaa u jooga wiilkooda curadka Aryan Khan wuxuu dhashay 1997 gabadhooda Suhana waxay dhalatay sanadii 2000 halka wiilkooda ugu yar Abra nidaamka loo yaqaan Soligate ayuu ku dhashay dabcan hooyo kale ayaa dabcan caloosha ku qaaday oo dhashay inkastoo dabcan SRK iyo Gori Khan bacrimiskooda laga sameeyay haddana maamo kale ayaa caloosha ku qaaday markii ay dhashay kadib ayaa Shahrukh Khan iyo Gori Khan lagu soo wareejiyay nidaamka Soligate waa mid dunida aad iyo aad ugu badanayo gaar ahaan Hindida ay si weyn haatan u isticmaalaan SRK labadiisa caruur gaar ahaan Aryan Khan iyo Suhana kuwaas oo haatan madaxa soo qaadeen waxaa la rajaynayaa dhawaan inay ku soo binaan fanka Hindiya Shahrukh Khan wuxuu ka dhawaajiyay ilmihiisa inuu ku soo dhaweyn doono nolosha Bollywoodka garabna uu ku seenaa weliba si gaar wiilkiisa haatan wuxuu bartaa dhanka jaliinka labadiisana Bollywoodka kama marna Suhana Khan maadaama ay dabcan director caawiye ka noqotay filmkii Shahrukh Khan ugu dambeeyay uu sameeyay ee Zero oo dhamaadkii 2018 la daawaday kastoo SRK uu dhaxday haweeney Hindu ay haddana asiga wuxuu si adag u aaminsan yahay diinta Islaamka inta badanna Shahrukh Khan halaliskiisa waxaa ka mid ah insha Allah sidoo kale wuxuu ka mid ah jilayaasha Bollywoodka ee diintooda muujiyaan laakiin SRK wuxuu sheegay labada diimoodba inuu tixgeliyo maadaama asiga uu muslim yahay wuxuu ka dhawaajiyay gurigiisa inuu yaalo kitaabka Qur'aanka ah sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay maadaama xaaskiisa Hindu ay tahay gurigiisa laga helo asnaamta Hindu ee caabudaan iyo dhaqamada Hindu ee sameeyaan bal markaan aan diirada saarno Shahrukh Khan maxaa u qabsamay 1988 ilaa 1992 markii uu TV-da kasoo muuqan jiray mas'alada sameyn jiray markii uu fanka Hindi ku soo biiray SRK wuxuu ahaa shaqsi dadaal badan maadaama uu soo bartay sida filimada loo jilo waxa uu soo ragashay mas'alka lagu magacaabo Dil Daariya inuu ku yeesho door laakiin mas'alkan la duubay sanadii 1988 dib u dhac ayaa ku imaaday waxaana kasoo hormaray mas'alkii uu sameeyay ama filimkii taxanaha uu sameeyay lagu magacaabo Fawji kaasi oo dabcan si rasmi ah TV-da Hindi looga daawaday sanadii 1989kii SRK wuxuu ku matalay door dabcan military ayuu ku matalay dib wuxuu noqday shaqsi si toos ah kaga soo muuqday TV-da asigoo sameeyay film sameeyay caanka Aziz Mirza taxanaha uu iska lahaa lagu magacaabo Circus kaasi oo socday intii u dhaxay 1989-1990 TV-da laga daawanay wuxuu sidoo kale sameeyay mas'alkii Idiot ee 1991 la daawaday Khan wuxuu noqday markaa shaqsi caan ku noqday mas'alada jilistooda inta badan dadka TV-da guryaha ku daawan jireen SRK wuxuu aad u dhaceen bandhigiisa jilin ahaan waxayna ku tilmaameen inuu yahay dilib kumaarka cusub ee Bollywoodka laakiin Shahrukh Khan uu iska diiday fanka Hindi inuu soo galo dhanka jilaaga oo wuxuu rabaa kaliya dhanka mas'alada inuu kamera dhalisho ugu dambeyntii Shahrukh Khan go'aankiisii wuxuu bedelay Abriil 1991 wuxuuna u soo guuray magaalada Mumbai wuxuu isaga soo tagay magaalada uu ku dhashay wax ku bartay jaliinka ku bilaabay ee Delhi sababtu kaga soo tagay halkaas waxay ahayd in hooyadiis Delhi markay ku geeriyootay kadib oo go'aan ku gaaray Delhi inuu isaga soo tago maadaama Delhi uu ku dareemay xanuun xoogan aabihiis ayaa Delhi ku geeriyooday hooyadiisna Delhi ayay ku geeriyootay wuxuu isdahay markaa magaaladan isaga tag wuxuuna toos u soo aaday dhinaca Mumbai Mumbai markuu imaadana dabcan SRK isla markiiba 4 filin oo kala duwan ayuu sameeyay maadaama TV-da lagu bartay filimkiisii ugu horeeyay wuxuu u sameeyay Hema Malina oo director ka ahayd filimkii Dil Aashinaahe inkastoo Dil Aashinaahe uu duubis ku bilaabay June 1991 haddana Dil Aashinaahe waxaa la daawaday December 1992 dib u dhac xoogan ayaa ku imaaday waxaana kasoo hormaray filimkii labaad ee duubista ku bilaabay Diwana kaasi oo dabcan June 1992 tiyaatarada la saaray filimka Diwana SRK wuxuu la sameeyay Divya Bharti iyo sidoo kale Rishi Kapoor filimkaana wuxuu noqday blockbuster weyn doorkiisana si weyn ayaa loogu amaanay wuxuuna ku qaatay abaalmarinta soo galootiga majalaha fanka ku cusub midkiis ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso kadib waxaa u soo baxay filimkii Dil Aashinaahe asigana ganacsan wuxuu ku guuldareystay halka Jamadkaari
raju banga ya gentleman ganacsi dhexda xad ay sameeyeen sidoo kale filimkiisii ah maya ban sabno ku guul dareystay laakiin SRK bilowgii noloshiisa hore ee fanka diwaan ayuu ku saldhigtay markaan aan eegno marxaladii uu shaaruqan bollywood ka baray in atoriyaasha doorka xumaanta ay sameyn karaan magacna ay ku yeelan karaan historyga bollywood ka waxaa loo tiiriyaa shaaruqan inuu bilaabay atora laadar inuu matalo kadibna magac uu ku yeesho sanadii 1993 ayuu halistan u baray shaaruqan laakiin wuu ka mina dhaliyay SRK waxaa dhacday hindi oo dhan inuu qabsaday markii uu sameeyay filimkii daar ku jira ninkii mitidka badnaa ee ku waalnaa dabcan gabadhii Juhi Jawla sanad dollar superstar weyn oo filimkan kula jiray waxaana director ka ah Yash Jabra qaabkii uu u matalay filimkii daar shaaruqan hindi oo dhan ayuu ku qabsaday kalena wuxuu ugu tartamay abaalmarinta laadar ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso laakiin ma uusan ku guuleysanin waxa ka qaatay barash dhawaal iyo sidii uu u matalay filimkii Sir laakiin shaaruqan waxa ka sii dartay mar kale taa ayuu wuxuu ku dhiiray haddana door xumaan inuu matalo wuxuuna ku matalay filimkii Baasigar ee uu aar gudanayay dabcan Kaajal iyo Shilba Shetty kula jiray 1993 soo baxay labadan filim 1993 ayuu sameeyay Dar iyo Baasigar Baasigar asigana wuxuu noqday super hit weyn hadii daar oo blockbuster noqday shaaruqan markii ugu horeysay uu ku qaatay abaalmarinta atoora ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiyaan hindi oo dhan waa yaabeen ninkii xumaanta jilay weliba waxaa dhacday in filimkan atoorayaal badan iska diideen Baasigar ay kaga carreen inuu filimka door laadar yahay laakiin bandhigga uu sameeyay awgeed waxay ku siiyeen shirkadda Filmfare Awards atooraha ugu wanaagsan sidaa darteed shaaruqan ayaa bilaabay in atoorayaasha ay sameeyaan doorka xumaanta ama laadarka SRK oo dabcan aad iyo aad u saldhigtay Bollywoodka waxa uu xigtay sanadii 1994 inuu sameeyay filimkii ahaa Kabiha Kabina waa film kale oo klaasig filimkaana wuxuu noqday mid guuleystay waxaana aad loo amaan qaabka sheekada loo dhigay shaaruqan maantadan uu fanka hindi maqaam sare ku yeeshay wuxuu lahaa filimkii ugu wanaagsanaa ee aan sameeyay waa Kabiha Kabina filimkan wuxuu ka hadlayaa filimada naadirka ah ee dabcan atooraha ultimada jacaylkiisa uu weynaayo maadaama SRK ultimada ama dhamaadka filimkan jacaylkiisa uusan helaynin abaalmarinta Filmfare Awards bixisa qaybta loo yaqaan Critics Award ama atooraha labaad ugu wanaagsan ayaa lagu siiyay SRK qaabka filimkan uu matalay sidoo kale sanadii 1994 mar kale wuxuu ku laabtay doorka xumaanta sida loo matalo wuxuuna xumaan ku matalay filimkii Anjaam oo Maduri Dixie ay la matashay Deepak Tijori Anjaam qaabku u matalayna SRK waxay ka caawisay inuu ku guuleysto abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso SRK-na wuxuu noqday marka shaqsi laadarka oo Bollywood ku miciya awalna waxay ahaan jirtay laadarinta inay jilayaal gaar ah matalaan atooriyaashana filimada atoora kaliya ay ku matalaan ay qaataan positive role-ka ama doorka wanaaga kaliya ay jilaan laakiin SRK imaadaya waxaa dhacday booskii xumaanta dahab inuu ka dhigay maantan waa lagu tartamaa xitaa doorarka xumaanta in la matalo awoodayaasha qiimaha badan intaas ayaan ku soo celinayna qaybta koowaad ee taariikhda Bollywood King Khan shaaruqan oo todobaadkan u dabaaldegay sanad guuridiisii 1994 waxaan qaybaha xiga ku soo qaadan doonaa markii uu wajiga beddeshay uu noqdo romantic hero ama geesiga jacaylka looga haray sidoo maqaamka sare ku gaaray waxaan eegi doonaa 10 sano ee fanka hindi uu ka talinayay 2012-2010 maxaa u qabsoomay iyo arrimo kale ayaan eegi doonaa qaybaha xiga si aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullah